waxa maanta la dahfuray qayb ka mid ah dhismaha dekedda garacad, taasi oo ah jambiga ay ku soo xiran doonaan maraakiibta iyo doonyaha. Waxaana ka soo qayb galay xafladii lagu dahfurayay ganacsato aqoon-yahanno iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin guddiga dhismaha dekedda garacad. Qaybta maanta la dahfuray ayaa waxa ay tahay jambiga ay ku soo xiran doonaan maraakiibta iyo doonyaha. Waxaana la sheegay muddo 3 bilood gudahooda in dhammaystiri doono jambigaasi, isla markaana ay jambigaasi ama xaydaabkaasi maraakiibtu iyo doonyuhu ay soo galaan sida marka la rarayo ama la dejinayo. Waxayna sheegeen in 3 bilood gudahooda ay ku soo xiran doonaan maraakiibta iyo doonyaha. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah Cali Jaamac Cali Fuud oo ka mid ah guddiga dhismaha dekedda garacad, isagoo sheegay in tani qayb weyn oo muhiima ay ka tahay dhammaystirka iyo dhismaha dekedda garacad. Goobta aan taagannahay oo ah dekeddii garacad waa munaasabad loogu talagalay daahfurkii temporary berthing ama jambigii kumeelgaarka ahaa oo loogu talagalay inay ku sii socdaan howlihii shaqo ee wax soo dejinta oo dekedda ama ha u adeegto waxay u baahideeda ama ha u adeegto baahida guud ee dantii laga lahaa dekeddan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan lahayd. Sidoo kale culimmowdiin, ganacsato iyo aqoon-yahanno kala duwan ayaa ammaanay halka ay marayso dekeddu, waxayna sheegeen inay tani rajo weyn u tahay maalgelinta iyo horumarka dalka Soomaaliya. Waxay yidhaahdaan wixii ra ku tashado rabbina aqbalo waa rumoobaan. Tanaad hadda taagantiin baa ka mid a rag baa ku tashaday, rabbina waa aqbalay. Ruyadii aad ogeydeen hadda maanta dhab bay isu beddeshay. Waad u jeeddaan hadda maanta deked baa dhisan, 4 dhinac waxaa naga xigta, bad baa naga xigta. Waa u jeeddaan xagga waqooyiga bad baa naga xigta, koonfurta bad baa naga xigta, bariga bad baa naga xiga. Albaab yar baa noo bannaan oo kii aan ka soo galay ah, inta kale waa bad weeye. Maadaama Ilaahay awooddan ina siiyey, waxaan ku xijisinaynaa waddooyinkii iyo eeriboorradii. Soomaalida xoogaa waxaa lagu yaqaanaa sabirkeennu ma badna, laakiin dadnimadeenna iyo kartideenna iyo fariidnimadeennu waa fooda hore weeye. Haddii xoogaa fariidnimadeenni aan sabir ku darsanno, wax walba annagaa qabsanayna ciidana soo gaadhaysana ma jirto. Anigoo ku hadlaya afka odayaasha dhaqanka, waxaan caddaynayaa in aanu meesha garacad iyo dekedda garacad nin Soomaaliya inaan nin Soomaaliya uu iska xigin, dhammaan in la wadaago, in la wada leeyahay, in lagu wada ganacsan karo, in la wada maal gashan karo, dhammaan wax walba oo qof bini'aadana uu wado oo wanaaga waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaleeto oo u ballan qaadaynaa annagu haddaanu nahay odayaasha inaanu la shaqayn doono wax kasta oo nala kaga baahdo oo wanaaga, inaanu odayaasha ku soo dhoweyn doono, odayaal ahaan inaan soo dhoweyn doono dadka, hantidooda dhowri doono, soo dhoweyntooda iyo qaranaysa walaajintooda aan ka qayb qaadan doono. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada garacad oo maanta meel wanaagsan maraysa, oo waqti yar kadib haddii Alla idmo in maraakiib iyo doonyo ay ku soo xirtaan ay hadda wax yar ka dhiman tahay. Haddii Alla idmo sida injineerada iyo magaranaysa dadka hawsha wadaaya ay caddeeyeen, dhowr bilood kadib waxaa ku soo xiran doona maraakiib iyo doonyo, ganacsigiina la imaan ka dhaan, inta ka hadhay baad maal gashan ka dhaan, ku soo dhowaadaanu leenahay. Guddoomiyaha magaalada xeebta ku taalla ee garacad ee dhismaha dekedda uu ka socdo ayaa sheegay inay rajo weyn ka qabaan inay dhowaa 3 bilood gudahood ku soo xirtaan maraakiibta iyo doonyuhu. Maanta waad u jeeddaan dekeddii garacad waxay maraysaa sida injineerada u sheegeen meel maanta laga faa'iidaysan karo oo wax lagala soo degi karo. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, dekeddaani waa deked Soomaaliyeed, Soomaali ma kala xigto. Waxaan ku soo dhoweynaynaa cid kasta oo ama maal gashanaysa ama ka ganacsanaysa wax kala degaysa ama sideed ahaanba garacad u degaysa, waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Allah awoodda la idmo, anoo ku hadlaya afka maamulka ilaa heer Puntland, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nabadgelin doono, ammaan siin doono, degaan siin doono naftooda iyo maalkooda, soona dhoweynayno si walaaltinimo ah, Soomaalinimo ah, qadarina ay ku jidho baan u soo dhoweynaynaa cid kasta oo rabta halkan in ay ama degto ama ka ganacsato. Dhismaha dekedda garacad ayaa waxa uu yahay mashruuc weyn oo maalgelineed oo isku tashiya, kaasi oo ganacsato u dhalatay deegaamada Puntland ay maalgelinayaan. Waxaana la filayaa in 3 bilood gudahood ay noqon doonto dekedda labaad ee Puntland, taasi oo Soomaaliya oo dhan anfici doonta dhinaca horumarka iyo wax soo dejinta. Intaba, Quraan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Kaalkacay.